aynu ku bilowno sida qodobada warkaba aad ku daawanayseen. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland jeneraal Madaxweyne Cabdullaahi Xaaj Cumar Cami ayaa safar shaqo ugu Ambabaxay wadamada Kenya iyo Zambia. Ka hor madaxweyne ku-xigeenka inta aanu dhoofin waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda isagoo sheegay in muddada uu joogo wadamadaasi uu kulamo kala duwan la qaadan doono taliyadaha Soomaaliyeed ee wadamadaasi ku nool, isla markaasina uu kala hadli doono sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarada dalka ka socda, gaar ahaan in maalgashi ay ku samaystaan dhulka nabadda ah ee Puntland. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan ummadda reer Puntland dhammaan meel kastay joogaanba ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii tobnaad saddexdeedii, waxaan jeclahay inaan fasax gaaban u qaato Nairobi iyo Zambia. Waa socdaal runtii iska fasaxa, wax shaqa oo ku jirta shaqa madaxoo mas-uulahoo meel u baxay shaqo waa gelaya. Kolley dad badan aan arkayaa waa jira Nairobi. Waa socdaal sagaal maalmood insha allah qaadan doona, shan maalmood iyo shan maalmood bay noqon doonaan haddii alla idmo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa un dardaaran iyo caddayn. Dardaaranku waa ummadda reer Puntland oo aan leeyahay midnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo qarannimadiinna iyo nabadgelyadiinna in la ilaashado.